Maraayaha hay'adda mudaharaadka Soomaaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa saaka kulan ku qaatay xafiiska Barasaabka magaalada Tani Burco. Sidoo kale waxay kormeer ku mareen airport-ka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas'uuliyiinta halka ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa ahmiyaddii garoonkan u lahaa qaranka weli waa CDC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii uu ballan qaaday, buugga xisbiga kulmiyeena way ku qoran tahay garoonkan in la dhiso. Sidii baana runtii loogu hanweeyahay oo maanta number one uu yahay maadaama garoonkii berbera dhammaaday. Insha allahu tacaala dibudhis wanaagsan ayaynu fulaynaa, war wanaagsan insha allahu dhowaan waa maqli doontaan. Arrinta kale ku saabsan garoonka Burco miyuu xidhan yahay, garoonka Burco ma xidhna, kama xidhna duulimaadada yaryar ee localka, laakiin shirkado ishabeeyey oo doonaya inay ka degaan weli nooma iman. Haddii doonaysa shirkadii markay Hargeysa ka degto oo garoon caalamiya ah inay dad soo qaado Sudaneeya ama Afartameeyo Burco ka degto, shirkad aan u diidna habeeraatay ma jirto. Ciddii diyaarana runtii waan soo dhaweyna ku dira dibudhiska madaxda Burco oo qurbajoog iyo waddankaba ka kooban. Dowladdeenna iyo shacabkeenna sideen isu kaashan jirnay hawl ka mid a ayaad qabateen, waan idiin mahadcelinaynaa. Mar la mishkilinaa salaa yashkurillah. Qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Mar labaad mahad baa naga mudantihiin qurbajooga iyo guddigaba maaraya kusoo dhawow. Iminkana mashaariic fara badan baa ka socota gobollada bari guud ahaan. Iminkana waa talay u socdo ogaal ugu yahay airport-kuna uu yahay maanta meesha qura ee security-giis iyo safety-giisba uu sugan yahay. Kadinkaa ka soo gashay mooye aan meel kale laga soo gelin. Airport-kana waxqabadkiisuna aad iyo aad buu weynyey. Hawshiisuna way socotaa sidii uu noo idmaday maareeyaha guud. Hawl aad iyo aad laxaadle ayaanu airport ka qabannay. Waxaa ka mid ah airport-kanu ka qabannay wajahadiisii in la hagaajiyo, qurxin iyo hagaajin lagu sameeyo, dhirbeerid, rugta bilayska oo aanu dhisnay, iminka oo dayactirka ku socdo xafiisyada, runwayga iyo taxi wayga iyo afroonkana kaleer gareen baa ku socota. Maadaamaan qurbajoog gaalka ku matal, waxaan idiin sheegayaa qurbajoog maanta inuu maareeyihii nala joogo, guddoomiyihii gobolku nala joogo, war wanaagsanna inoo wadan. Dhulka intaas xidhan ee habaysan shaqadaa la qabtay qaybta 95% ama ka badan dowladda ayaa maalgelisay. Cabdiamiin Cabdulaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star Burco. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.